السلام الله عليكم كلنتو وعن وناكسن داوضي عشان نذا قيمة هي قدر انتا مدن وكسور وذا برامج كني على في عويس على في عويس وحا تضبات كان مرتين نوغو فنان عام قبل هنا عليهين عبد فتاح شرمل ترى قبلهم حي كل علوين سودو عبد فتاح شرمل ان ولا شيء ايام هرتو ما سنت هاي هير كلمة قارن ان ادم كو سلام هيا قبل ها علمنين هاي قدرن قبل ها نكو ويقرده culbeed ya tihiin ee deweyn ognaa gabdho wax kugu culubin oo adigii karbaashay karbaashka laftirkiisa caawin inuu falanqeynaan raba haddu Ilaahay yiraahdo marka ku soo dhawow shakaal TV iyo barnaamijka calafi caweys soo dhawow mar labaad aad baad u mahsantahay marka koobaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahsantahay adiga oo jigjiga igu soo dhaweeyay haddana shakaal TV igu soo dhaweeyay waan shakaal TV na aad baan uga mahadcelinayaa fursadan ay nasiyeen sax ee iska soo hormoqano waan ku salaamayaa thank you aad baad mahadsantahay anaguna soo dhawowaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ku leenahay tiktok ku soo dhawow waayahay abdi fataaxo caawo kulley waxyaabo fara badan waynu falanqayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo lafihii hore iyo dee waayo waayo islaam baa laga sheegay waayo waayo layna aroos waxyaabo fara badan bay ku sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo marka koowaad bal abdi fataax waa kuma waxaan rabaa inaad bulshada isyara bartid horta هدايت واحد كده واتش سي فنان باي نوع سمرت فنان مي اسمه أرك إنه فنان هاي إن مرمر باندان تيا أنا قبض نوت هاي مرمر باندان تيا ولي بقى عن ساسي هاي دان تدانا أبو ياشين يا وياشين يا ذرياشين ولا بتو مشري فنان إنه لوجو يرتشي لك وعصريس ها حوجا موسك بالغو ترى سوى نعم ودي حلقة عصري هاي مات أنا ملاين يا بقول سنا كورس ما لازم يهيس تشرين صح موسك نمي أولين مركا هسه هو باب قوي نوعا ما لكن ده تدور قوي بس سرعة الموسيقى بالغ ولا راي مارك ستيلس مارك فنان نان لاحي ما هي سكره أنا بعطيك كره ولا مسهل لكن ما هي سكره مارك فنان هاي قوي يرين حتى هسه أنا حتى أسكت ديل هيد كل واحد هسه له هيد صوته عاد أنت ذي هسه وحب كل مكل دوانا وأسكت بدل بوال هلا يا ولا مارك أسكت ديل تيجي راعي له بقى مارك ما قيل كره فاره هذا مارك الأسكت ديل دي ها مارك الأسكت ديل شو هذا أنت هني بس ركنت أنت هسه هم برور طيب marka ayaanay in adan dib ugu laabto in aniga waxaan ku dhashay dhulka hadda aan joogo in u bixiyo dhulka hooyo sax in waxaan ku dhashay gobolka qorxay gaar ahaan baadiyihiisa miyigiisa baadiyihiisa yana dhihin ee jeexdin meeshan ceelkan la dhaho sax nin biyuuraan hay jeexdin baan ku dhashay halkaas baan ku soo babaaray geelay baanu ahayn reemiyi baanu ahayn laahirkan ugu hadaba yahay wixii ka dambeeyayna waxaan aaday Kenya Kenya nolosheed inta badan ku soo qaatay oo dee wada joognay baad adiga oo faqati ka tahay waliba Kenya dalka aba halkan dalka hooyaan dhaha xagaana dalka aba dhaha xagaas dalka aba ka dhigatay iga dayaxay waad ogtahay Kenya aad baan jeclahay marka dalka aabo waliba markaan xagaan hadda joogo waxaan ku qaftamaa quba joog baanahay laakiin xagga markaan joogo qaran joog baanahay markaad Kenya joogto qaran joog markaan Kenya joogo qaran joog baanahay way laakiin xagaan meeshaad ku dhalatay baa mar walba inkastoo halkaasna dee aad noloshaadii badnayd ku qaadatay intii badnayd ma yahayda baa waxay dhahdaa waddanka goormaa soo aad iyadoo qorxii joogta waddanka waan jooga ma tiraa jigjiga galbeed kuma waxay aragtaa inaa waddan kale jiro marka waxay aragtaa halkaas weliina qurbi kuma qantay sababtaa jigjiga waa yar qurbi qurbo waa galbeed waa qabow oo si kala ta weeye ajnabi farabadu midhaha ku dhacaya marka sidaas laaligaad halkaasan ku soo ababay wixii ka dambeeyay haddana waxaan u sii gudbay North America oo 5 sano ugu dambeeyay jiray Canada marka haddana waxaan joognaa joognaa jigjiga waa ay kana nolosha waa ayaha adduunka baa kulba meel meel iga ridahay waa si wanaagsan barasho wanaagsan ani ma aha waa bulshada shacabka ku daawanaya kula barasho wanaagsan aanu intaa iyo kasi badan buu aan aqaanay waayahay inta aynaan bal kulli caawa kaftan badan iyo sheekooyin fara badan weyn u geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa bal kulka ugu horeysa Cabdi Fataaxo ani wax iga dhex ku waxyaa jiro oo xataa sheekooyinkii kale uma sii gudbi karo dadkaad ku dheg hadlaysay baa number 1 ka ahay dheg hadalka kow kaga siisay waxaa jirtay daanta la yiraahdo gabdhayuhu goormad guursanaysaan mise kaca guursada bay ahayd gabdhayuhu guursada oo na dhaafa adigu macnaha daantadaas horta horta bal yaa sameeyay horta taana bal adiga ku jeeday horta daantadaas saaxiibkay abwaan cayn baa sameeyey laakiin fikradda ana oo la imaada way maxaa sababay inaad ulatid fikraddaas
أنا كنا تشوه يا قبل أنا أصحابنا هاي يا واحد يجيني يصير دلش مركب دلش هذا بيدت كوعسون تيجي تري هلا إيه ماله مركب شقذا كف سحق هذا بريمو يساعد مويان دلش هذا يديه يو هنكو إيمان دونا ها إيمو مركب هنكو ده مياك سنة شفتها هيقول هذا صدني سقال بنتي وأنكرك رأي ولينا واقفان دي ولينا واقفان مركب أري هنكو ده هنكو ده صدني سقال بنتي ولينا ما تقول سن ها وما قول ولي وان يراي قتير مركب ويلي وان يرهايو حليقي كان سوهايا ما انا قاعد ايوه دي صدني سقال افرتن انا لتنا اكلم واي وحل سقال غريني نيبا واي مركا حلك دانتدي اسلوي جيبا وحن كو دانتان كا سمين دونا ايوه مركا ادو كفتن ديرك بعدي دباي نوقتي حد كو دهر ددك الى دغال سمي كو جيرتا لكن وي فسخد ميل كسين ان كا شيغو او سببتد اي كو ايماتاي ان هلكان ان كا سلاميا ولاشي مركا لأن تصور شكلها تعين أنا فكرة وجود بيجي عين وسوس مي هل سنة كور بيبقى هيد لكن هذا لأن تدو صباح حدو مي صباح هذا عم تحشر بلا وارو أروح أسلاه ما تقعنا عم تفتح مركو أنتو كنا ذكي مدو شك تجيجي أو أركي هذا ولسه وسي وسوي تاجر طيب فكرة دكوس طيب فكرة دكوس صار أنا تروح يلا أيان تي إلا واجد كتك طيب إلا حد ويتاجر تقول مي كورسني أنت سجود سجود أنت قبل حد ولا هلا يس أنا قبل حد قال لما قل علماء أنت عارف يقول كهلان oo ay ka laan dhan hal guursado guurku wax fiican way waa ee guurku hadii dunida aan joognaa ku dhisan ba si wanaagsan marka laakiin ma garanayo gabdhiisu inay hadda u soo taagan yihiin oo wax laakiin ma ku fikirtaa Cabdi Fataax oo gabdhuhu sababta ay la guursan laayeen inay meesha ku jirto ay ka dhigan horta hay gabdhaha sababta ayaga keenay in la guursan waayo way laana waayihii hore waa la isku iimaan qabay hay wixii markaas guurka guurku adeer labada qof ku heshiyaan wax ka sayada iska imanaysa laakiin gabdhii hadda waxay rabtaa gaari fi aidan in lagu galbiyo hol 5 star aan aras lagu dhigo guri 5 star aan loo dhigo nolol 5 star ay rabtaa inay ka bilowdo ninkana waan dhalinyaro hadda ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxay ama high school ka soo baxay marka saasi la guursanayay saas waxa la guursan laayay gabdhuhu shuruudo badan bay ku xidhayaan marka sida la aligaa ee gabdhaha la saaray wiilasha ma laakiin aanu fikirka ka duwan baan wataa Cabdi Fataax rag gabdhuhu waxay la yihiin saad umalaynaysid ma aha adu xagaas ay kulli kaaga sawiratay laakiin meel ka dhow baan ka tusayaa gabdhuhu waxay la yihiin rag guursada marka la yahay rag way joogan laakiin gabadh waliba waqtigeeda waxay intaas dhan u qaadanaysaa waxa laga yaabaa inay deedeyso ki u qalmayay marka kuwaasay sugeysaa gabdhuhu ay sugeeyaan mooyee kama aha inay iska fadhiyaan sababtoo ah ragii anyway afka qoryahayga galgalinay aynu sii wadno daantadaas baynu maxaa la yiraahdaa ay bilaaban doonaa balaantadaas in yar tacno daantadaas waxa sameeyay saan ku sheegay saaxiibka abwaan cayn oo halkan ka salaamayo oo ka yimid Nairobi ku nool lahanka aniga iska leh allah mustaan musiga waxa tumay ustaadkayga Cabdi Abiib oo aan ka salaamayo asagana halkan haddii wakaasa way daantadaas balintaaynaan daantadii oo muusiga lagu kula gelin inoo si yar qaad gabdhaha yar yariyo gashaante moho naa intaynan gaboho bin guursaday lamaruma baad ka tahay waa abaab caadi way waqtigu ii guriyo gabaab siiyaye naa intaynan gaboho bin guursaday intaayga barangaya ina arote ayadi aadad noogu dhigay hadlaysa dib samala anaga ilaahay ku hadayna waxa noqonaya gabadhii u horeysay dhaantadiyada lagu karbaashigay la soo fadhiisatay meesha wayay Cabdi Fataax jarmal iyo dhaantadaasi gabdhayaho intayda gaboobin guursada waqtigu wuu iskuro idin ma hadhin wada guursadaan gabdhaha leenahay dhamaantayo waan kula dardaarmaynaa fadhiga ka kaca xilli la fadhiya ma joogo dhaantadaas ayaan inagu soo dhaweynaya gubaabiye waan oo aan gashanti maheen iyo gabdhaheena u jeedin waa gabaabsi aduun oo gabal weeye dhacaya fariin gaaraha qaad habla gaardin tiktok oo ka dhex guuxa snap oo ku dhafraaya facebook guurna aan ku hawo nin gacalto iyo ma fiicne gabdhaheena u ogaad
gabda hayri yari yo gashanti ma ho na intay nan jabo ngur zabaye gabda hayri yari yo gashanti ma ho na intay nan jabo ngur zabaye waqti gu isgur yo gabab ziyaye na intay nan jabo yaal bal intaas aynu kaga soo noqono gabdho iyo hoo kac guursada kulli meelna loo wada garan maayo waa suu cabd fatax sheego wali waa yar yarna meena gaarin daadi guurka laakiin gabdhaha naga waaweyn iyo kuwaas inay guursadaan baan kula talinayaa iyo gabdhaha guurka lagula talinayaa waanada wax ku qaadan kuleya kuwii waanada waan facday ilaahay ay naga dhigo ee fadhiga ka kaca gabdho intaas kaftan ha ahaato kulli wal iska guurguursan doonaa ninku calafkiisu wuxuu keenay waayahay intaas ayaynu dhaantada kaga soo noqon doonaa cabdi fataax oo intaa hadan dhaantada kaga soo noqono kulley deegaankaada oo yarbad ka tagtay saad hore u sheegtay waxaa soo martay dhulal kala duwan aad oo weyn bal intaad maxaa la yiraahday dhulalka kale aad ku maqnayd ama deegaanka ka maqnayd iyo dhulkan intaa timid dhulalkaas aad tagtay iyo deegaankaagii markaa dib ugu soo noqotay farqiga u dhexeeya horta marka koobaad horta waa runta anoo yar baan dhulka ka tagay laakiin adoo ma yaray nin weyn baan ahaa way oo kaalinqaad waxay soomaalidu dhahaan kaalingal kaalingal maa la dhihi jiray way adii saxday aad dood maasan tahay wariyaadi leenahayd adii dhu saasaan ahaayoo dani weyn baa xilligaas halkaa weliba ka ahaa way oo geela intu keligii arooriyo soo waraabiyo soo fuliya waa si wanaagsan haddana deneenan dhul marin maxaa la yidhi dhaayo maleh somaalidu dhahdaa haa dhul badan baan soo maray dhulkeenuna waagaas gobolka aan ka joogay
gobol kale tumo bisay aragn laba waxaan maay xilliga saddex gobol bas oo de calaaqad leh isu dhaw bad si ka tan baan arkay oo waa isku dhaqanahay oo marka inta wixii ka dambeeyay deegaankeena waliba waaga xagan jooga marka qofka jigjigu aado meel fog inuu aado badmoodo jirta oo de adduun kala adduun kala way maalo inta tan yar baan u socday meeshii waaga aan sheegay fogaa bas meeshii dhulkiisay u kala fogaan jiray waa maxaa tan meel isku soo jiiday talaqum bay ka siiyeen ba way en laakiin hal waxay ugu yaab ka badnaa dhulkeenii alxamdulillaah ma sha Allah oo nabad ah inta doona meesha doonta aadayso wax deegeedka doonta hoos yahanayso sax habeen iyo maalin xilliga doonta soconaysa alxamdulillaah Ilaahay baa nagu simay en haddaan taa kaga gudbo laakiin waxay ugu yaab ka badan magaalada jigjiga en arkay deegaanka waa deegaanka Soomaalida halka erag u fiirsa deegaanka waa deegaanka Soomaalida waa magaalada madaxdiisi deegaan Soomaaliyeed baan joogaa sama magacyada dhan imaanta aan maqlahayo waa afmaari magacyada xafada ma xafadaha way maxay ka qumaada maxay gaas ma wixii jibriga bal fiir waxa sadaf Soomaali ilaa hadda ma maqlo en ii sheeg siiram hay siirande siiramist hay siiro waxaan ku dhahay wixii kale ii sheeg si aad u siirayaasha dabadeeda galba dabarac Soomaali ba male laba magac bisan wax Soomaali ka arkay hay Sheikh Maxay Ciise Sheikh Nuur Ciise ha Sheikh Nuur Ciise ay iyo taalada sayidka taalada sayidkan waa lagu balamaay xaafad ma aha miyada arkay laanta hawada iyo waxa ma maqan maxaa la yiraahday Dar es Salaam iyo Dar es Salaam een maxaa ma xaafadan soo hotel Dar es Salaam waraaba salaan iyo waxa ma maqlin ka u dhay maadan arkin ayir dega iyo ayir degada aswaan maqlay Layla ana adiga maqash adan ka maqlay waa degtaan maray ana ka maqlay laakiin intooda badan 180 magacyadu magac dalal badan waxa jira aan ku qaybsanahay hadda Kenya oo kale tan inuu joogo deegaanka Kenya way jirtaa Soomaalida ay dhigto sax haddana waad garanaysaa ma jirto wasi wanaags waxaas marka dib lagu laabtaa aniga taa dheelaha siyaasadda Soomaaliye hala af Soomaaliye iyo way qofku wuu imanayaa siiraamist iyo siiraan amxaar madanaha kulli waxaas waa wax mar hore ee magacyo mar hore baxay oo lala qabsaday oo deeg sidii lagu macnaha iska adagtaa ay kulli taas waxay u taalaa dadka siyaasadda iyo bulshada u taala siyaasadu iyo bulshada moogtay siyaasadu bulshada u taala sidii loo bedelay ha hada magaca marka waxaan ku farxay markii aad telefoonka isticmaalaysay SMS ka iyo warka aad ku hadlaysay wax ka dhamaadaan iyo af Soomaali baa ku soo dhacay Soomaaliga waa sax waa soo dhawaynaya waa sax laakiin hagan kale to magaalada uu af maxaar inba indhaha laga gelinaya had Soomaali mar dhulka yaa ayso iskale waa si wanaagsan bal hayatan jigjiga waaba sheegtay tii qurbaha marka tagtay maxaa kuugu la yaab badna wallahi qurbaha lagama sheekeyn karo horta qurbaha waa bariga dhe waa bismillaah lagama hadlo qurbaha East Africa markaan laga tago East Africa inta badan ayadu wax saas kuma kala duwana Kenya iyo Nairobi iyo dhowr dhowr adigu Kenya iyo dhulkeenan hadda aan joognay deegaanka Soomaalida iyo dhowr kale oo farabadan oo Kenya jiiraan la ah waan tagay different way oo ma dhaxeeyo oo waa iska East Africa meesha North America ah baabkeeda hadaan furayada waxaan soo koobi karaa ma hay waqti baa waqti badan ma gali laakiin wallahi in meesha qofku u tago wax weyn bay u tahay sababtoo ah waxaad dareemaysaa lahaanshaha iyo mulkiilaha barta adduunka Ilaahay kaaga beeray in wax kuu dhaamayn jir geed hoostiina ha noqoto geed hoostiina ha noqotaad ku noolaatide barta adiga aad leedahay wax kuu dhaama jirto intaan baad kaga baxaysaa aad iyo aad wayahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay markaad macnaha de fanka Cabdi Fattaax Jarmal eeg kule fanaan baa tahay saad hore u sheegtay waxa tiin fanaan yahay saniga diyo ma de eeg duwad noo heesaysaa saw maaha may waan dhaantaynayaa ilaa hadda waa dhaantaynaysaa way dhaantadii heestu waa maxay ku kala duwan mayna isku mid wanahay isku mid ma ahaayaan ana moodi jiray inay waxan dadkeena ma hartay hadda islaan habariirtaya waa waxay sameysaa waxay ku dhihi wariyaha heesaha damiya dhaanta lagayn waxba ma dhahaysaba hawshada iska wadataa marka inay dhaqan tahay anugu ma xalaalaynayo laakiin inay dhaqan tahay waa dhaqankii dhaantadii waa la muusigeeyey muusigeedu waa la dhihi karaa demoji laakiin dhaantadu markii hadda aan la qaadahayo way ka dhibyar tahay walow markii laga yaabo in muuqaal loo sameynayo ay ka dhibanato sababta koox bay u baahan tahay meesha heesto ay qofkii bis la kaxaysanayo ama laba qof oo talanta leedahay qaadaysa la kaxaysanayo labada bis laakiin dhaantadu waa group in dadka ku dhaaf dadka ha u dhuumanayna waad garanaysaa dhaantulay baa tahay
وين دقيستا سفيعة صح وين دقيستا وان خالد ولا دقيستا ما وان دقيستا رانتو يقولوا وان فشل يقول لصو لصو رانتو أقوى ذم رانتو يمكن أقوى على وان خالد إن هذا لقادو تذكر أقوى ما يا وحاسي وحالي تري واحدة تكسمات ملا برق وان دقيستا عندي ما وان دقيستا إيجا ودقيستا هن دقيستا عشان كوفي عنا هاي حاجة إن رانتو يمكن ما كلا إيجو ولو أنا حاجة هسات سوسي في عرس لا شيء طيبة حاجة دانتو إني ندب بالهم بيتات كوسام على دوسة جمل يعني وسا شيء ما يقولي بدانتو إنك خوف كذا في عن كوس الله ما خوري أنا ولا عارف وريه وضب وضب كوسي ديب تبى هذا هذا ميكروفون كان كات قبل وضب كوس الله لكن وحاس إيك وح هذا وح كلات بات كله ينقلينني صح فحاول كل دانتو إنك Somalidu way iskaga xaga dhaantada ay ka fiican xageysa marka la eego weyna ka jecel yihiin dunbi uma arkaan adiga ka cabti fataa ahaan ee gataada aanu ku soo noqono een in dhaxlaasa dadku kulli barigi hore dhaantada aad baad ugu jirtay xagaad ee fanka xaga dhaantada kaga jirtay waa fanka laamihiisa kala duwan baa la oran karaa Soomaa laan ka mid ah haysatay hadana bari dhaxlaasa ee What do you say? تيكاد ميسيتان اون لعسري ديجيتال كان قوتا سكرين تاتش كان قوتا باقاد ماركا سو غلاي باهي انو غلاي با جيرتي صح ان كوخ دنا بلا دهو او ان ماي ادو كودا ان سو مرتي ادو وي ماركا تيرسنا او بريق افريكا غلا جيرتي كو حل جيميد اهيد صح اورك وان لفي خيلغا جيري قيبت سلانت بريق افريكا ممبر كا اهيد بان كاميدها سدا سانا دانتدي كوسي ادو ها يي هلغنكي يو dan talgimid dan soo saar soo saar jiray kooxdaas aan kamid ahaa adey kooxduna dhaanta lagmid bas ma soo saar jirin jacayl iyo halgan iyo dhulama wax kasta wal isku dhex wada jiray kooxdi waxaan ka aaday dal shay halkaas kanada wixii marka meel aan kaga baxay ma jirine dan kuma saamaxays marka halka joogto waqtigay bas qabowayay maybe 7 days a week ila shaqeeyaba ama mar markay dhacdo shan bari la shaqeeyo halka marka wax safety shoes la dhaho iyo safety glasses baa waxay ka yihiin waxa laga yaabaa sidii military ba loo labisan yahay laba maalin waad heli kartaa fasax danaha ay kala ka badan sax labadii maalin hawlahi kala soo dhamaystay walaa ay kala ka badan ha ma jirto marka fursado iyo waxaas iyo chance-yada sax een sida caadiga ahna dhaantado ayo barnaamijkaas fankeen ku jiray een saas sheegtay baan qayb ka mid ah ku jiro wax ma ay aha aan joogtay oo dee shaqadeed saxda ah sax ee mar markii yar chance lahay amal lahay sidana kala hadaan soo horfadhin oo kaleeto weeyaan wax aan isha aan ku turto marka sidaas un bay ahayd oo chance baan way mooyaanay ma jirin meel aan ku joojiyay iyo igwad wadataa adigu howlahaaga wali waan ku dhex jiray markaan waqti u helana waan wadi baad leedahay markana waqtigayga kuma luminay waa si wanaagsan aad baad u mahadsan tahay ee cabfataa xubrinta in sheekada kaga soo gudubno taantada xigtadina soo qaban lahayd waxaan noogu xijin doonaa da gabadhan halkan ka salaamay dhaanta aanu sameeyay oo aan asxaabnahay family nahay oo waagu hore rijigiga ahayd Najma DDSI Najma Maxamed Cali waagu hore waxaan maleen waxay ahayd waxaan maleen ma ahay waxay ahayd rijigiga reer dowlad deegaanka ahayd hadana waxay digta Nairobi sax gabadhaas aan asxaabnahay dhaanta aanu sameeyay marka oo hadana aan kaga imaaday halkan aad baan uga salaamayaa aan kaga imaaday magaalada Nairobi aan dib u soo dhaweeyay waxaan maasan tahay waan leeyahay kun dhaantaad qolantaa inaad yar horay soo salaamayna si wanaagsan ee dhaantadaas midaha iyo lahanka iyo muusig waxa sameeyay een walaalkay saaxiibka halkan aad uga salaamaya abwaan diiriye abdi jikre oo magaalada Nairobi ku sugan een lahankan asaga iska leh een muusigada waxa tumay ustaadkayga maxamed yare habana studio een dee codkan waxa qaaday wajiga dhaantadaas kulay adaan Najmo u hibeeyay oo la jeclaaday aad oo weyn waayahay bal dhaantada Najmo anagu Najmo waan wada salaamayna dhaantada loo hibeeyayna yaa codka macaan Cabdi Fataax Jarmal inuu isla aanu maxay ilaahay isla daawano inuu ku wada dhaantayno thank you Bye.
إن يالنا هنتيا وهي هاي بل إنت هساي ندان تذاك قصو نقنا واسدا وشيك تي دي بحنا قصو نقنا إن مركل برامج كيني مركل أوي سو ناكسن أيا نضاو ضيال إذن لنا هاي أو سو ذي كيرنا إذن وذا لنا هاي أولي بحنا ندحت كجتنا برامج كيني على في عويس أتفتح شرملو مركا عاد تصالحنا عاد شقنا كم مغنين هول قرينا مش هول ده شقة أو شقة عادية هنا ذهين فانكي يو إن هذا استعمى عاد محلي ده حاجة فانكي عاد بنانك كتاعي عاد كنا صنيس ما حد عش هاي إن قبته أم الوقت كو قالته إن هرت ماشى هذا أنك إيه ماله وقتي ما بتشي ربع تعسى يضا وقتي ما بتشي ربع إن ولو أنت بدن قفسك أصحاب بدن عن هاي أول لغاية عمرك كان تسأل عن أصحاب تيدا إن وقت اللقاط أنت على هاي لكن وحكرته ودي جوني ضد وحاجة سبورتس كحيسية هو بيجي معها ضد وحاجة حيسية وحدن ضد بسبورت ضد بعيارة ضد وحصل لله وحكرته ضد بتشيم يا وحكر تيم كاس إسكوب كروايو هدي أنا البري هذا هذا كور بعد إنتان تيم هذي بان صبي حدو حق القاعدة هي حلقة صباح كوز كوب أنا زيد حدو كل ما صدق فول دق أو قعدتي با قعدتي وشو هل ما أعرف أستري وحدو أنا إسكوب قبل بدون بقى يبود بوتي مكتاي بركو حان سر كاس وكلا صون قرية وندي ما أنا كده مخارور هي صدق بري قعدتي هالك ويسو ده فويد marka dib ugu maad noqon ha dib ugu ma laabanin ba marka een sports kana markay la ciyaarayo qolba qoladi gool dhalisay baa la jira hay qolba qoladi gool tirada mad gool tirada qolba qos han la qeyliya way marka een marka wallahi time ka meesha hadda aan joogay de awl wixiliyada horeeto ligaan dhalinyarada ahaa waxyaal gaar ah way jiraan laakiin haddii inta meesha la joogo family members ka noqday allah mustaan qof shaqeeya marka the chance bama helaysid hadii aad chance yar heshaan ilmahaaga de play garoonka ku ciyaareysa sax oo de waqtigaaga iyo waqtigaaga sa family ah sax waa soo wanaagsan hadii ma kamaanta aan waan ku odhin lahaa maxay leedahay aan ku martiqaadaya maxaa jiclaan lahayd ayaan inay kugu martiqaado allah wad ogtahay de walaal مسجد تريد تريد مقرن ثور تريد ها وي تريد أنو أنكرنا يا لكن تد بدن أنكرنا إنه ويشرا مسجد مقرن يسا بيدورت مراعتك بحجرة مقرن الخلاج هلا برك ما مراعته ندورنا مالنا وقاسي مسجد لكرين تري ما قالت كرين تري كلها انتي لا تمو اللي وقف بدو اللي بتبي وديان اللي هادين تري اللي شيد تري هذانا اللي مه هاي تري مها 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 هذا تدور قرني اللي هذه تري اللي مها هاي تري بدو يسوي لوك لسهر تري اللوك ما كنا هاي إربح الإربين تري دور كبر سيسمت إربح موحد كودا ميكو ميكو لكن يعني قد الله كذا سمالي كل ويك اللي تدوي هي لعبة بتاعه ميكة أنا هدار إنه بيننا حنا هنا قد قدي ده ولا كاسو اف اورما شو كام يورا فر كل كام بدك وطا ما حد ميكاس وا واخ فاندال اهان او دهر سوما او واخ لو عني كره حتى ميكو قدي ها ميك تكن لو لكن يربو ما راح قوسن بوليه هيو ساسا وا اكي وغالي لو لاق جير اون سوما هذا ها وا صح كاسو هرتو وحنا او جعله وا انت دقميت كما كان سو كوب وحيالان كلي تودن انت دقميت كينا ان لا غاري كرنا عافيماتكا صح تاس انا او جعله متاه أم بتعلن له وكريو. ها. أنت بقمر. لو مارك لو وكريو ده هي لهاي. ها كياب. أنت بقمر. بس ما دام بضحك ده عن تدي كوفي عن تدي دقن كير عن تدي نحاجة سطر عصت. أيانا أي. وحنا ما نلبد يكون يكون يتون كبا. تكن عن عن يور سيد دقيق. هاي. روش كسم بالا ولا. هاي. وأنا كتير ردي. أو إسلاش مبرت أنا حياة ماشاء. ها. وأنا كتير ردي. بس إذا بكرة بتموديس. ما والله لا بد يكون إيه. استغفر الله. من مصطفى الله رحمه الله لنا هاي. ويدد الإسلام كن كسلام هاي. يا ده عاود يجاك بان عناينا. وين وسوسنا. الله فان كده عارك كم وقت يوم كده الله فيلا ده بحاشو. شكي جان قبل نقول لا تكي هبين كورن لو حمرك عن تمك ولا شكي. حاول شكي قبل. شكي جيبه يقول حنو بعضك قاضي. لا ببري من حنو صح. وحكي دم بيسي. فهمي والله قبل صدق معه وكنت هذا ما دافو. صح.
adigu xaq cunta dhaqameedkan baad aad u sii xiisaysaa cunta dhaqameed la yimaa xageed ha caanaha geela waxaan ku dhahay soortaasi iyo wixii kale deedo soo raac cunta dhaqameed farbadan baan leenahay xaqooda la yimaa mar waka wasi wanaagsan bal madama waqtigu nuu koobin yahay waxaan jeclaan lahaa inaan waqti kale oo dheer oo farabadan aanu de ku sii darsano laakiin adiguna safar baad tahay oo wad ordaysaa anagana waxaan rabnaa inaan waqti dheer iyo barnaamij kala duwan oo dheer aan insha Allah hadii la yiraahdo aan aan sii qaadano jigjiga iyo adigu inaad isla qabsataan baan rajaynayaa hadii la yiraahdo way hay dhaantada aad ino qaadayso waad tahay een dhaantada waxaan dhaantadan waxa iskale een waxaan u sameeynaa gabdhaha qorrixay baa la dhahaa waxa sameeyay saaxiibkay walaalkay abwaan carafaad een sheekh axmed oo halkan ka salaamahayo way anagu noo kula salaamayna haa meel baraf badan jooga way baa laba sano ka hor idibo dhahay waa abwaan reeq qorrixay asagu bay aad away anan reeq qorrixaanay war dhaantaas aynu dameer xataa tara ahaynado fanaanki dhanaa inaad gobolkaad ka timid una adaanta u qaado maay gobolada dhan way noo sameeyeen laakiin dameeshaad ku dhalato anoo to waxaan ku hayaa xarash sababtoo ah nagu booli dhaanta maadan soo sameeynin okay hadda ku sheegaya adigoo wariyay markaad leeyahay oo afka Soomaaliyeed ku hadla qof mees ku dhashay uu jecel yahay sax nagu waa dhulkayga laakiin gobolada dhan way sameeyeen haa anoo dan fanaan ahaan lahaa waan wada qaadi lahaa laakiin waxaad ka bilaabay leh xagee nagu may qorrixay adaan doona jara saafan baan ka bilaabi lahaa kamaad bilowdeen meeday eeg kolba meel baan ka bilaabi lahaa si aan u soo wada mariyo dhammaan inta Soomaalidu degto oo dhan waan soo wada marin lahaa ma gobolkaan doonta baan ka bilaabi kasto way amaanan yihiin oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan especially gabdhaha dowlad deegaanka laakiin haddana si wanaag kulay anigu dhaantadii naga khaasatan ayaan dhaantadeedii waan kaaga fadhiyaa ku soco masha Allah dhaantooyin badan baad u qalantaa adiga la fore way hay dhaantada hablaha qurxay bal in yar markay qoslayaan qudha faraxde hablaha qurxay qalbigu jeecela bal taas ku bilaabataa way ereyda la hankan waxa iska leh saaxiibkay san ku sheegay abuu carafaad sheekh axmed muusigada waxa tumay abdiyara abib mise shinkeega een de codkuna waa odaygan ku hor fadhi ma weyni weli habaysha kayma dadal koob ma ana weyni sognahay ka daayo ma yiri laakiin saas ma sii ma de anaga baad igno qusinaya halka jigjiga timid hoosta nooga tuuray weyni isfahansanay ka daayo way aan sida qorxay sida ما قري صانع يا هني ما نغلمين هبلها قرحي
bariso qaraacan murugiyo ma qaba ciile hadlaha qorxeeha qalbigu jeceyla qarkihi ka zareen in qoys la noqda qofeehay u dhahaan nimca khariso qaraacan murugiyo ma qaba ciile hadlaha qorxeeha qalbigu jeceyla qoriya iyaga itaal qumulo dhex qoran iyo taa ka qabasha laho qofkaana dhiga ah yar laafyaha ee hablaha qorxeehe qalbigu jecela qoriya iyaga itaal qumulo dhex qoran iyo taa ka qabasha laho qofkaana dhiga ah yar laafyaha ee hablaha qorxeehe qalbigu jecela intaasay inuu kaga soo tagna dhaantadaasi kulayna wada ruuxday ee maxaa la yiraahdaa iyey hablaha qorxay qalbigu jecela ee barnaamijkani baynu dib ugu soo noqon doonaa qaybihi dambe ee barnaamijkeenana xala fiican weysna waynu ku guda jirnaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba caweysan wanaagsan baan daawadayaal idin leenahay farxad nagula caweeya ee waayahay cabdifataax oo bal intaa aynu dhaantada kaga nimaadne ee barnaamijkeeni baynu hore usii wadanaynaa goormaa isleedahay cabdifataaxo ama ma kugu jirtaa inaad dhaantooyinka ka nasato? Aad baad umahadsan tahay. Horta iguma jirto inaan waqti dheer kusii jiro, weliba waqti dhow hadii Ilaahay dhaho ma garanay meel inoo soo jiro. Dee qof waxaa la dhahay nin dhintay waxba uma aganaa, soomaalida kuma maaba. Marka balaanaan leenahay dee oo qofku waxbu tiigsanaya, laakiin ilaa inoo soo jiro ma ogin. Marka aad baad umahadsan tahay maadaama uu dee wax iska dhalinyaranimo oo bulsho ay iska tahay oo waxa de xikmad weyn oo aan ugu sii jiray inay jirin walow dhaqankeena in lagu dhaganaado ay fiican tahay, haddana ma isli xilli fog aad kusii jirtid aabaan ahay. Ha aabaa tahay, way Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan cabdifataaxo, intii aad maxaa la yidhaahdaa aad fanka ku jirtay, dhinaca fanka marka aan wax kaa weydiiyo maxaa kugu la yaab badnaa ama maxaa kugu dhib badnaa ood la qabsanba weydeeba? Ma markii bilowgii hore mise bilowgii hore iyo dhexdiiba adigu bilowgii hore horta waxa igu darayd ilaa hadda dhaantadii ugu horreysay aan qaado saaxiibkii Abwaan Maxamuud Cabdiyare Baashi Qaran yaa dhaanto ii dhiibay Jubbaland. Dhaantadii ugu horreysay aan qaado aniga ayaan halgana wada qaadi jiray. Marka dhaantadii waa la duubay, muusig baa loo tumay, anigu ma ogeyn waxaan ma aqoonidii waxa iga ahayd de waxa maqal ah muusig baa lasoo tumay oo nin Abubakar yaral dhihi jiray oo musishan aha oon salaamahay uu soo tumay studio baa laada laga duubay. Marka tembe iyo foortembe wax la dhahaa jiray anna ma aqoonidi baan ka bartay. Show waxa weeye meel laga galo iyo meel looga baxay leeda adna tii cagta rigdhe baa taqay baan naqaana oo laiska dii hayaacdaba hayaacdadii haa meeshii doonta hadii laga geli jiray. Marka waa lay canaantay, waxaa la dhahay halkaas la galay halkaas lagaga baxaa. Waan ordaa marka show qiyaastii dee la xarig soo socday xarig lala socdaa jiray aad dhaantadii baa kuu sii macnaa kuu iska sii ordaa waa ordaya waxaan la carraysay. Marka waxaa laygu dhahay show wuxuu waa wax jaango aan like sidan hadda mikrofoonkan uu yahay halka iyo halka inta u dhaxaysa la raacood inuu galo maxaa la ordaysaa baa laygu dhahay tartiib u soco muusiga baan ka cararahayaa erey baa laga hayaa muusiga baan ka cararahayaa. Marka la qabsigoodu inta hore ugu yar adkaaday taasaan marka bilowga hor horta muusigada codka la dhex gelinayo yaa wax adag igu noqday. Marka dambe waan iskala qabsaday, laakiin waxyaalo fara badan oo aqabada ah waad kala kulmi oo
لتسي هذا دانتدي أن قاعدين يأكلتي قرحي يا حلقة ما مجال ما قاعدين كل هذا قرحي وقبل مجلي صح ما الحفلة ذاتك قاعدين صح هاي قولي بكين يا هوش هسا أنت ما منك قاعد على ما الحفلة ذاتك قاعدين صح هاي قف بحكوي ما نيجي نكتب حكوش حكولي هاي مجال هبلايو دانتدي كدر هاي دانتدي أنا مرة على صوت وواحد يعرفه هاي وبدي دانت بلاي باك بقى هاي ودي أما هذه حتى الله يفيد ده وحنا وقري قرن صح أنت بدن marka waa wax la soo diyaariyo de saas oo da isku toosan oo wadale isku toosan haa waa islaam baa ku imaneysa warqad wada ta warqad kale bixinaysa lixdan magaalo way ku dar ku dhig iyo ku dar ku leey wallahi jilkii way stage ka taagantaa hayo waana iska dhaas kuma dari kari way ku soo laabana labada qibacdigiyo waxan jaf bayba ku siisana waxay ku leedahay kuma la dari waa bar dib weyn baa kaaga imanaya marka waxyaalaha soo kale dhowr ma bay ku soo laabteen een kulli hadii waa bulshadeena waxay aaminsan yihiin de waxan ba in markaas goobtaas tiimiga caadiga ahayd sax waa lagu sameeyay jiray marka waxyaalaha soo kale waan arkaa laakiin wax caqabado oo weyn oo kale toos yar kuma jirto waa si wanaagsan way bal taa inta aan kaga nimaadno caqabadaha fanka uu leeyahay faa'iidooyinkiisa waxa ka mid ah faa'iidooyinkiisa een hal qodob hay bananiga garanayo wax faa'iido uu leeyahay qof macnaheedu deegaan Soomaaliyeed oo jira dhulka dadka Soomaalida inta faral la eeg sax meel maanta ana asxaab qorayn u yirtaa way asxaabta sidii hadii aan saaxada shaashada iyo fanaam aanu waan ahay ilaa hadda ma oodanay sax taageerayaal ma oodanay dadkaas hay laakiin asxaabtiidu way een sababta taageero waxay ugu noqdaa ma sameeyin way marka een inta create marka faa'iido u leeyahay waa intaas waa intaas hadii maanta magaalo ha meel tuulo ah ay ku nooshahay dhowr qof oo santa waa waxaan baa ka gara ha waxaan baa igama asxaabaan ku yeelanaya way aad baad mahadsan tahay abtataa wax lagu yiraahdo maxaad ugu nacabtahay ama waxaad aragtaa ama waxaad maqashaba wax la yiraahdo waxaan ugu nacabahay ma la igu dhaho mise aan la kulmo kuwrt wax lagu yiraahdo maxaad ugu nacabtahay wax la igu yiraahdo haddii waxyaalo badan weeyaan walaale laakiin hal waxaan baan anigu ugu nacabahay qofka bilaa xushmada aan xushmada lahayn ha xushmada lahayn way hada lagu yiraahdo maxaad ugu nacabtahay de hadal badan baan necbahay oo hadal badan baa soo sagalay oo hadalka qahr waa sunno hadalka wanaagsan waa sunno sax de hadalka xun waa dambi hay marka laakiin bilaa aanu waxaan ugu jecel respectiga ana xushmad ku siiyo inuu xushmad siiyo qofka xushmad la'aan tan wad necbta ma ba arki karaa qof walba intaas uu necb yahay ha inta qof ka saynta ma necba inta ma runa na necba aadna inta aan baad necbta ha way hay aad baad mahadsan tahay Cabdifatax Jarmalo oo waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena ee bal dhaantada aynu ku gabagabeysan doono barnaamijkeena inta aynaan gaadin maxaa jecelaan lahayd inaad kaga faa'iideysato mikrofoonka aad haysatid haday noqoto salaan haday noqoto dhiirigelin haday noqoto dardaaran haday noqoto kaftan maxaa jecelaan lahayd inaad kaga faa'iideysato salaan ma galahay ayada sax hadii aad talanta dad badan ee baa ka raaci way sababta waxaan ku sheegayo maxaan ku dhahay magaalo kasta oo toqo asxaaban ku leeyahay way een marka family-geega oo ugu horeeyay saxaaskayga iyo caruurtayda iyo family inta hooyo iyo aabe iyo ugu hareereysan sax ee close family-ga ah sax ee qowskayga ah waan salaamayaa ee laakiin asxaab halka ma dhaafayo adiga ka bilaabta asxaabta waligaa way sii dhaftaa la marka hadii aan salaamo si guud bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhamaantood waan salaamayaa way hay aad baad mahadsan tahay Cabdifatax oo balintaas aynu kaga nimaadno waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo guntii barnaamijkeena daantada aad inoogu soo gabagabeyn lahayd waa tahay een xasuusin waxaan iloobay een waxaan iloobay dalkayga labaad marka sa dalkayga labaad baan dhahaa maal dhawito ciid garan ka ciid soo dhaweeyay ugu sameeyay baadan waliba shaqaal TV member baanada ka ahaybe ay soo dhaweeyay qayb ka ahayd ya wareysiga waxa ku soo wareysiga laga qaaday waxa ku jirtay oo su'aalo badan ay kaga imaadeen dalkaaga hooyo garanay dalkaaga aba waake dalkiga hooyo waake joogo kayga aba waa Kenya waliba haddii deegaankeena soo deegaanka Soomaalida xagaas macnahe Garissa county Wajir county iyo Mandera county saddexda county oo halkii aan kuma dhalanin laakiin aad aan u jeclahay waliba wuxuuda jacayl lama dhigi karo way een yaan aad u salaamayaa dadka ku nool dhamaantood dhaanta marka waxa jirtay maadaama oo intii aan way arag soo noqday aan qaaday noodista ma aniga in badan joogay sax dhaanto hilow ahayd maca isliidi iyo dhulki aan ku koraydeen
ay ku jirtay oo nus soo dalxiyay aan aad ugu hiloobay marka news ka daawado marka news ka daawan sidaa fin jiray way ha qaraan kaan dareemahay marka dhaanta aan sameeyay oo ka sameeyay safarkii waaga qurbihiidii ayaanay wax sheeko lagu soo koobi karo ma aha daytada marka aan meeshii tiray lagu dhahay yarka blaaga the black guy lagu dhahay lagu tilmaamay meel abdu fataax jarma laga leeyay war abdu fataax seed tahay inay caafimaad tahay baan soo gaaday moqto inuu ku karto inay caafimaad tahay baan soo gaaday marka meeshaas markii da black guy lagu leeyahay qof aad garanayn baad arkin intaasoo ayaamo day wad hiluba wad hiluba ku dhahay xisa ku dhahay telefoonka adigaasna ahay nolosha naaysa marka dhaantan ka sameeyay oo aniga sameeyay waa dhaantadii ugu horeysay sameeyay igu dhimiisa man orodka dhaanta adigu sameeyay ana sameeyay sax marka een ereyadii de lahanka adigaa iyo macaacodka wixii baad aale muusigii baa gaarka muusigana walaalkii saaxiibkii maxamed yare ustaadkayga iska leh dhaantadaas baan noo xuri doonaa dhaantada markii waxaad u sameeysay ee dadka Kenya deegaanka iyo aniga waxaan qabo way baad ka sameeysay ha aniga waxaan qabo iyo ayaga xiisahan u qabo iyo deegaankii gaarsi iyo halkaas iyo noodista dhaantadaas baynu kusoo gabagabaysan doonaa barnaamijkeena waa hagaagda wadayaal marka la caweysan wanaagsan ayaanu idin leenahay guud ahaanba barnaamijkeena calaf iyo caweys oo aad ka daawanayseen Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga waxaad ina socodsiinaysaa ayaan shukri intaas ayuu inoogu dhan yahay dhammaan bahda Shakaal TV haday noqoto kaameramaanada dhinaca dambe ka taagan kaamerada Antonio sidoo kale shiino shiine oo waliba tan iyaguna isku darsan doona qurxinta iyo farsamada iyo habaynta barnaamijkan iyo waliba duubistiisa aad baan u salaamayaa weyn ku meedsan yihiin sidoo kale Cabdi Fataax Jarmal oo barnaamijka marti ku ahaa waxaan leenahay Cabdi Fataax oo aad baad u mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinayna ka soo qaybgalkaaga iyo waajibaadka codsigaaga ee aad noogu timid xarunta Shakaal TV mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay ku soo dhow Shakaal TV iyo deegaankaagi intaas ayuu barnaamijkeena inoogu weegyahay daawadayaal inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xigana waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba tan dhaantadii Northeastern Garissa iyo Kenya way
haga Somali wehey barati loho baxsaday Karisay beed wana haga burburki ku yimid Baha Somali wehey barati loho baxsaday سامد بعضك يا شاعر الكل نويقو بطنا